وفتك غير قران حسبك وداني هو غامن يا قدوميا حسبك اسهنا مرشح مدحوين عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ايا دوركي مالموده ودنبيه كوسغنايين غوبل كسناق وخي غاديين دغانده كولال بودعده فقفوليه اردا يا دغانه كلا كو واسو دمانتود كاتيرسان كونفورتا غوبل كسناق waxaan waftigan intii ay ku guday jireen socdaalkooda deegaanadan ay kala kulmayeen soo dhaweyn aad u qiimo badan oo muujinaysa dareenka bulshada jecel maruun inay arkaan isbeddel ka duwan hoggaanka talada siyaasadda Soomaaliland haya xilligan waxaan bulshooyinka deegaanadaasi waftiga murashaxa madaxweynaha xisbiga wadan u soo gudbinayeen hadallo soo dhaweynta waftigan ay waliba abashooyinka baahiyaha dhinaca wax qabad la'aanta ay qabaan waxaan hadalladooda ka mid ahaa gudoomiye soo dhawow gacmo furan iyo salaan diiray ku soo dhawow caleemo qoyan meeshu waa dadkaagi waa dalkaagi waxa weeye waa lagu oomanahay oo markii ugu horeysay aanu aragno madaxweyne xilkaagaas oo kala sito oo yimaada kulaal kulaal inta ay dawladdu dhisay oo loo koow waxa weeye maanta markaa waxa weeye mustaqbal loogu horeeya ee weeyaan qof walba wixii laga shaqeeyay madaxweyne lagala soo baxay weynaha mustaqbalka mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro iyo waftiga ballaaran oo hoggaaminayo soo dhawada baan idin leenahay halkan waxaan dadweynaha halka safan ugu cadeynaya mudan Maxamed Cabdullaahi Ciirro inuu yahay nin wax laala wuxuu ku ballan qaado fulinaya iyo aad baan ciro iyo waftida ballaaran baa ugu soo dhaweynaya magaalada la yiraahdo Boodacade kala tirsan degmada Fuqafuliya aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaan ku soo dhaweynaynaa xusbiga wadan xusbiga wadan soomaaliin taacad soomaaliin diyaar soomaaliin halkan waa degmadii koonfurta sanaag ee fuqufuliye waxaan leeyahay soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada kal iyo laab ku soo dhawaada miranku mirankiini weeye dawar la sheegaa wax ma tare isha macallina baa la yidhi ahliyadda loo hayo xisbiga iyo musharaxiisa waxay la tahay dawar indhaa dhaama xisbiga wadani diyaar waa unahay dad weyne daacad baa unahay dad weyne maqlaysaa oo arkaysaa madaxweyne anigu waxaan ahay xogeeyaha deegaanka waxaan ahay inuu wadani u taagan bulshadan dhalinyaradan hablahan ikhyaartan dadka ardaa dhammaantood waa wadani mid waanu ka codanaynaa waanu u sheegay maxaan u sheegayaa mujtamaca waa arkayseen xusbigii kaleeto inuu dushay laga dhaafay maanta waa kal musharaxee nin madaxweyne soomaalii wadali waxaa iyaguna dadweynaha deegaanadaasi kala hadlayay xubno ka mid ah waftigan iyo weliba murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani waftigan hoggaaminaya Cabdiraxmaan Ciirro kuwaasoo dhinacooda dadweynaha ku boorinaya inay qaataan kaadharka codbixinta muwaadinka si ay doorkooda uga qaataan isbeddel siyaasadeed oo laga sameeyo Soomaaliland xilligan reer Sool iyo reer Sanaag kayn idla abaalaydinku ilaaway laakiin idinkuna dadaalay inaad ka baxdaan waa la sii daray inaan maanta taagannahay iskuulkii dowladda waa aynu arkana dayaca ka muuqda waa nasiib darro inay maanta idin yimaadeen nimankii aad doorateen todoba sano ka hor iyadoo waxba idinku soo celin inay maantana madeebad kale sitaan oy leh noogu rida waa reefuqi fuliyo masaasa qaali ka tiino cod baad siin doontaan todoba sannadood wixii ay idiin qabteen uun kula xisaabtama diiwaangelintii waynu soo gallay maanta waxaynu taagannahay inaynu kaarkii qaadanno waxaynu isku boraarinay inaynu kaarkaa qaadanno si aynu isbeddelkan aynu doonayno u rumayno waxaan ugu mahadnaqaynaa idinkoo isu dhan inaan soo wada dhaweyseen hablo odayaal dhallinyaro aad iyo aad baa mahadsantihin waxaa safarka iyagu uu daaran yahay ama ujeedadiisu tahay inaanu idin kala qayb galno bilowga qaybinta kaararka codbixinta waxaan idinku baaqaynaa degmada fiqifuliye iyo dhammaan shacabka gobolka sanaagba inaad qaadataan kaadhadhka codbixinta waa cabdullaahi xuseen darwiish somali cable tv caligaabo